kulmashaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa ujeedada waxa uu ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kurgalida xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo abaaraha iyo qeylidhaanta abaare ee ka soo yeeraya muddooyinkii ugu dambeeyay shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib soo degitaankiisa ee laboorka magaalada Baydhabo waxaa soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo labada golaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaybaha kala gedisan ee shacabka ku nool magaalada Baydhabo oo dhamaantood ku faraxsanaa imaashaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muddo yar kadib markii la doortay isagoona dhanka kale loo galbiyay madaxtooyada magaalada Baydhabo halkaas oo ay isagii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kula hadleen warbaahinta madaxweyne lafta gareen oo ugu horeen hadlay ayaa waxa uu ka maadceliyay imaashaha safarkii ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15ka bishan waxaana lafta gareen uu sheegay imaashaha madaxweynaha inay wax badan ka bedeli doonto xaaladda nololeed ee bulshada la tabaaleysan abaaraha ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed isagoo dhanka kale ku baaqay in dawladdiisu ay diyaar u tahay inay la shaqeyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من حولها في مصر فدرال الصومالية يودي بسبب العرن ونصوب وغلي مانتا سيب روح بغن وقيمة بغن المقصود دولي وزيب الدماء يدي الجعيل يكون جبتو الشرف هو النوط هاي هنتي وحيب نقول إيسا مانتا معاني تاريخ مدحوني جمهورية فدرال الصومالية oo ka bilaabay doorashadii ugu horeysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan caasimadda Puntland ah asagoo noqday aan ka dhigin calaamad saarkii aan la gaadhay kormeerkii ugu horeeyay oo ku maraayay dalka Soomaaliya mustaqbalka aan ka wadaa sharaf ay noqotay aad aan ugu faraxsanahay mudane madaxweyne soo dhawo oo tan taariikh dadkan soo dhawo ee laga jecelyahay soo dhawo dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo Soomaalinimada ay ku weyntahay kusoo dhawo waxaan ballan qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiiska dowladda heshiiska aad wado ay kala shaqeyso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed aan hormuud u noqonaa Ilaahay ilaaho intaas waxaa dheer sida lala socdo muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo baraka oo ay dunaada gacantiisa ku kasbaday oo ay keentay colaadda shabaabka ummadda dhibaateeyay oo dowlad joogtada ah oo kala gool lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo shabaabka aad iyo dadku saamaysay baraka badanaa jiro waxaan ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas ilaahay baa abaarta bixiyo ilaahay abaarta uu ka qaado sida labadan dib noo soo bilaabatay goobta aanu ilaahay noo sii wado ayagana aan ka shaqeyno sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oo shacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen dadka ugu badan oo soo barakacay waxay ku soo barakaceen waa biyo la-aan waa baahi iyo dhibaato ku sabab ku hayo intaba marka waxay noqon doontaa insha allahu tacaala inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay labo qodob oo muhiim ay u ahaayeen safarkiisa magaalada Baydhabo taasoo ka mid ahaa dib heshiisiin iyo nabad in ay noqoto guud ahaan dalka Soomaaliya iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya iyo ogaanshaha xaaladaha ay ku nool yihiin bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Madaxweynaha
maamulka dowlad goboleedka koonfur galbeed madaxda iyo mas-uuliyiinta kale shacabka reer koonfur galbeed dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan ee lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayuu mahadsanyahay. Intaa kadib magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsanyahay. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqanay oo u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn, iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn uu ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiista ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso nabaduna deegaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahan uga bilownay, booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, la isqalbi xaarto. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doono dalkoo dhan maaha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doono waa middaas. Haddii alla yidhaa Soomaaliya heshiisaan rabnaa, markaan annagu heshiino cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshiin karnaa. Caalamkan waa la heshiin karnaa annaga dadkee dhexdeena inaso tan kale. Dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay, iyo maantaba roobab fiicana ka da-ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leena. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badan inagu hayaan, dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysan inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo sida yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole, deegaano badan ay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaa ku jiri doona. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahadcelinaa. Baaqaygu waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteena aan isu furno si cadowga aan isaga celinno. Qodobka labaadna waxa waaye dadka walaaleen waa u duceynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabadda in Ilaahay uu keeno fariinta iyo duruufaha aan ku